waxaan leenahay annagoo aan naafada gobolka awdal naafadii ku taabaaloobay dagaalkii sokeeye uu saameeyey waxaan leenahay dowladdeeda waxa waxaan ka haynaa ma jirto inay maxaan ku raaxay xiriirku xun yahay in waxa la noogba tala galay haddaanay naafada gobolka awdal waxa waxaan ka haynaa ma jirto cidnimo oga kulaga doortay gobolka nimo oga oo nooma hadlo ku maxaan ku raayay in dowladdu wax kale oo noo yimaado waxna waxna weydiiyey oo waar maxaa tii ma jirto waxaan maqlaa maxaan ku raayay ilaa maanta maxaan ku raayay 2014 waxaan maqlaynay maalin BBC Axmed la wareysay baarkii maxaan ku raayay uu yidhi maxaan ku raayay naafada ilaa sayil cabaan mushaara siina waxa weeyaan wax mushaara shaqaysa aw iska da sayil anagu joogna boorama ayaana waxba la weydiin oo la yidhi oo xitaa waxba cid aan la weydiin jirin marka waxaan leenahay xaqeen ku tirsanahay maxaan nahay dagaalada socodka naafoobay baanahay wadiga arkay Hargeysa saasa leeyahay maxaa waagi bariyaba waxay leeyeen maxaa ku raayeen budget bay leeyeen mushaar bay leeyeen ciidamada loo kala meeliyay ay jeesha booliska anagu jaanka shaqo leh oo bari yimid intaan jaankaaba laga dhigay yimid Soomaali maxaa ku raayeen gobolka awdal boorama oo saldhiga dhexe ee boorama dhex jooga ayaan u tagnay isagoo naafada qoraya boorama saldhiga dhexdiisa waxaan ku niri waariyahay maxaad qoraysaa naafada xitaa waan filagadin wax ku roon naafadii hore qoraysay maxaa ku raayeen naafadii wax qoraysay Hargeysa meesana taas raadinaa sabisa naafadii goob wax qorisa Somaliland wuxuu nagu rahayna caayina waxaan joognay waar waxaan caayina dowlad baan haymaantii way hadan dowladnay waxaan ku nir dadkii naafada ku dagaal maxaan ku taabaaloobay dagaalis xoyaanay waar naqor wuxuu riliiskiini la kaalaya 730 qof baan u dhiibnay jankaas intaan jankaaba loo magacayba 730 kii qof naga qaaday meel alla meel ku tuuray iyo meel markii dambe jankaaba laga dhigay meel alla meel ku tuuray jawaab kama hayno waxba lanama oran marka waxaan kala garan weyn in dawladdu waxaan ogtahay bayo iyo in maxaa ku raaxay xiriirinta dhexe ee dadka bulshada iyo u dhaxaysa madaxweynaha ilaa madaxweynaha meel ma joogey madaxweynaha meel ma joogo waxa weeyaan xiriir baa jira gobol walba xiriir buu leeyahay waaye maxaan dayacay ma gobolkii maana dayacay dadkii xiriirka ahaa ma waxaan ma ahayn maxaa ku raaxay waxaan wax la dhog tala galayba anagu waan garan balaanayba meel alla meel ku suganahay wax naga warbixin doon garanayna marka waxaan ka codsanayna anagu aad dadkii naafada ku tabaalay maxaan ku dagaalada sokeeye dadkii ay saameeyeen anagu naafada Hargeysa loo dalbaadegay kamida waxa weeyaan maanta Soomaaliland wax higsanaysa higsi wax raadsanaysa maxaan ku raaxay aqoonsi higsi baa la raadsanayaa maanta weeye maxaa cadaalada aaway maxaa nasiib weyn ka Hargeysa jooga iyo ka boorma jooga maxay xaq isku xaq noqon weyn maxay isku xuquuq noqon weyn maxaana takooray maxaana takooray taasina ka hadana walaalay ana jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraay mar labaadka madaxweyne kuxigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Seylic mar saddexaadka golayaasha qaranka salaamaya halkan waxaan ka cadeynaynaa anagoo naafadii gobolka awdal siiba degmada Boorama dad taag daranahay oo baahidayaduna ay aad u liidato dhammaanta inaan xaasleynahay oo xaasku nagu badan yahay waxa waqtiguna adag yahay waxaanu haynaa ma jirto waxaan leeyahay xukuumadda Soomaaliland ee Axmed Siiraan iyo ka yee garwadeenka war waan taag daranna war dadkii madaxdaadu ahayd baanu nahay war fiira gaara inaad noo yeelataan ayaanu doonaynaa odol gaara nagu soo eegtaan ayaan doonaynaa ama duqeydii naafada haddaanu nahay waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan dadka ee naafada si fiican u codsanayna inaan la naga warayo wixii aan la noo helanaan na siiyo intaan maanta u fadhinaa meesha waa inta cab hala noo gargaaro waxna nooga gargaaro waxna naga siiya intaan u baahna waa intaasuun.